السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحشرف وينو سو دويسكا تي في اس ان تي في انو سو دويسي برادر محدين جامع وما سنتهي وحشرف وينو انا كسو قيب قلنو ترتن كلو دقايو معلن كينا معلن توكي او astaamihii ugu yaraa ee isboortiga noo xaray oo ka mid yahay waa dadkii 1954 ka dadkii serbiidii soo dheelay isku rareen mar aan la sheekaysto iga sheekeyay waay marka aad bay sharaf noogu tahay inaan macallinkeena qiimeyno oo aan ka soo qayb galno tartankiisa waxaan kaloo mahad ballaan u celinaa guddiga qabanqaabada ciyaaraha soo qabanqaabiyeen iyo marti sharafta leh sida macnaha ay noo hagaajiyeen sida ay dadka marti sharafka ay u aqdhooreen sida ay uga hagar baxeen soo dhaweyntooda aad ayaan u mahadinaynaa waxaana leenaa macallin tuke weligeen ku ilaawimeyna ama retire garey ama retire gareen waayo astaamihii ugu dambeeyey oo tirada ugu yareed ayuu ka mid yahay marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka macallinkeena tuke hambalya aan leenahay habeen iyo maalin weligeen ku ilow meyno sharaf iyo waalidnimo iyo ixtiraam aan ugu leedahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum magacayga faysal faysal tuni iyo yaqaanaa faysal yare waxaan aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka koobkii tuke oda tuke macalin tuke marka waxaan jecel nahay in aan u mahad celino macalin tuke iyo qabanqaabadiisa iyo guddiga soo qabanqaabiyeen toronto oo nagu soo dhaweeyeen anoo ah homekeygii labaad markasta waxaan leeyahay welcome anoo foreign ka imaaday still waxaan soo dhaweyneynaa dhalinyarada meel kasta ka imaadeen Finland, South Hall, Europe, everywhere marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Abdullah Nur Morgan naadiyadii hore wagad waxaan farxad ah inaan ka soo qayb galay macallin Abdullah Tuke xafladdiisii xiritaanka ciyaaraha ee gabagabada ah aad aan ugu faraxsanahay in sidii naloo soo dhaweeyay iyo ka qaybgalkiisa waxaan mahad u celinaynaa guddiga qabanqaabada ciyaaraha soo qabanqaabiyay ee inta ka soo qayb gashay iyo TV-yada aad ayay u mahadsantihiin waana mahad macallin waxaan ku rajaynaynaa caafimaad iyo cumar dheer iyo qeyr inuu ku dhamaado tournament-ka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdiweli Ismaaciil waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida gobonimada iyo maamuus kale ee nala ku soo dhaweeyay Toronto ciyaartoy iyo shacaba waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno macallin tuke xaflada loo sameeyay ciyaaraha waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciyaartoyda soo xilqaamay ka kala yimi Yurub iyo Australia annagoo Mareykanka nimi waxay muujiyeen bahda isboortigu inay yihiin bah isku xidhan karaamada iyo sharafta meelaha yaryar ee Soomaalida ay uga harsan tahay midnimadu astaamaha aweeye sidan oo kalena waan soo dhaweynaynaa in xafladahan oo kale la isugu yimaado dad badan oo aan isarag 30 sano 40 sano ayay isu keentay xafladan inay isu yimaadaan oo isarkaan oo sheekaystaan oo waayihii iyo waqtigii wanaagsanaa laga wada sheekaysto annagana aad baan ugu mahad celinaynaa dadka nagu soo dhaweeyay ciyaartooyda iyo shacabka reer Toronto weligiin yaalihiin waxaad tihiin tallaabada kuwa dadka u qaada ee lagu daydo qabanqaabida iyo martisoorka iyo howlahaas oo dhan waad mahadsantihiin